بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقت wanaagsan dhamaan asxaabteeda qiimaha badan meel kasta oo adduunka ka joogtaan. Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsiisan yahay inaan ka hadalno wax la yiraahdo caajiska ama wahsida. Qof kasta oo inaga mid ah waqtiyada ka mid ah waxaa soo food saaraya inuu dareemo caajis ama wahsi. sidaa darteed waxaa la leeyahay marmar inuu qofkii caajis dareemo waa wax iska caadi ah oo abuurista qofka ku xiran caafimaadkiisa, cuntada uu cunayo, habitkiisa iyo caadaadkiisa. laakiin marka ay caado ku noqoto oo wax kasta aad dib u dhigato oo caajiskii iyo leysinimadii ay waxyaabo badan oo aad sameyn lahayd ay ka hor istaagaan, markaas camal waxaa la leeyahay waa caqabad aad iyo aad u weyn oo u baahan inaad iska xaliso. Mowduuceenan maanta waxaan uga hadli doonaa 7 qaybood ama 7 waxyaabood oo sabab u noqonayo in aad lazy noqoto ama aad caajislow noqoto ama aad qof wahsi badan noqoto. muuqaalka kale ee xigana waxaan uga hadli doonaa insha Allah hal qaacido oo aad iskaga baabi'in karto caajiskaas ama wahsigaas. sababta aan mowduucan xoog u saareen waxaa waaye caajisku waa caqabad qofkii ka hor istaagsan inuu wax sameeyo. mar kasta oo uu isdhaho hool u dhaqaaq wuxuu dareemayaa caajis ama wahsi. caajiskaas iyo wahsidaas waxay ku keenayaan inuu hooshii sameyn waayo. dadka qaar waxay isku yaqaaniinba inay caajislayaal yihiin ama ay wahsi badan yihiin. qaarkood caajiskii iyo wahsidii waxay la tahay shay caadi ah. saa darteed qofka markuu wahsi dareemo, kasal iyo caajis tiro badan markuu dareemo, howlihiisii baa ku badanayo. howlihii markay ku bataan qofka wuxuu dareemayaa daqdi nafsi ah, cariiri ayuu dareemayaa. sidaas oo kale caajisku wuxuu la mid yahay sidii qof khalad galay oo kale. qofka markuu khalad galana yacni asaga isdagaalayo. soo nafsadiisii marka maanta dhan waxay ku jirtaa cariiri, waxay ku jirtaa cadaadis, waxay ku jirtaa culays. howlihiina way isku dul fuulfuulayaan ilaa markii dambe caajiskii qofkii uu xanuun ku noqdo. sidaa daraadeed halkan waxaan kugu sheegayaa 7 waxyaabood oo sabab u ah inay caajis kugu ridaan. marka aad fahanto 7daas waxyaabood waxaa laga rabaa inaad kasoo dhexbixiso adiga midka ugu badan ee kuu keena wahsida iyo caajiska tirada badan. sababta koowaad waxay dhahaan waa fatigue, yacni waa daal. inuu qofkii maskax ahaan iyo jir ahaanba u diyaarsanayn inuu wax qabto. qofkii energy ma haysto, awoodii ma laha, ma kacayo, uu iska fadhiyaa ama iska jiifaa. sababta u keentayna waxaa weeyaan maskaxiyan iyo jir ahaan buuna diyaarsanayn. maskax ahaan buu u daalan yahay, jir ahaan ayuuna u daalan yahay. arrintaas wahsida iyo caajiska tirada badan kugu keentay ma ahan inaad caajislow tahay ama aad wahsida u dhalatay ama shucuur ama dareen iska kaayimid, laakiin nafsadaadii baad siinaynin keerkii iyo ilaalintii ee u baahnayd. masalan haddii hurdo kuu filan aadan qaadanin, cuntadaadu aysan ahayn cunto caafimaad qabta, sidaas oo kale xarakada iyo dhaqdhaqaaqa jirkaaduna uu yar yahay, taas macnaheedu maxaa waaye waxay kuu keenayaan inaad wax qaban weyso. saa daraadeed sababta koowaad ee ugu badan ee qofka u keenaysa inuu caajislow noqdo ama kasalka iyo leysinimadu ay ku badato waa in qofkii nafsadiisa uu daryeeli waayey, taasoo keentay in jirkiisii iyo maskaxdiisiiba ay daalaan oo qofkii markaa uu ka wehsado howlaha uu qabanayo iyo dhaqdhaqaaqyada uu sameynayo. sababta labaad waxay leeyihiin waa regret, waa shalay. macnaheedu maxaa waaye qofkii wuxuu dareemayaa fursadii inay dhaaftay. saa daraadeed wuxuu isleeyahay fursadiiba way ku dhaaftay, maxaad waxaan ka qabanaysaa? tii ayaa waxay ku keenaysaa inuu qofkii lazy noqdo ama uu dhaqdhaqaaqi waayo. masalan imtixaankii jaamacadda ama dugsiga sare ama iskuulka ayaa diyaarin kaa raba, laakiin waxaad dareemaysaa timekii iyo waqtigii lagugu talagalay inaad wax ku diyaarisay in lasoo dhaafay. saa daraadeed saacadaha yar ama maalmaha yar ee ku haray waxaad dareemay leysinimo iyo wahsi saa'id ah. sababtoo ah maskaxdaada waxaa iska leedahay waxaa ku dhaaftay fursadii aad waxaan wax ku qaban lahayd. sidaa daraadeed ayaad iskaga dhaafaysaa hawshii inaad ku dhaqdhaqaaqdid. dad badan ayay ku keentaa leysinimada noocaas ah inay wax qabsan waayaan.
qofkii inuu istiraahdo fursadii waxbarasho way ku dhaaftay, fursadii shaqo way ku dhaaftay, fursadii ama waqti ayaa kaa tagay, maalmihii waa la soo dhaafay, inuu qofkii markaa uu lazy sii noqdo oo uu kasal iyo caajis tiro badan sii dareemo ayay arintaa keenaysaa. tan saddexaad ee sababta u ah inuu qofkii lazinimadiisii ku sii jiro, lazinimadiisiina ay sii socoto, waxaa weeyaan internal shame. yacni qofkii gudaha ayuu wuxuu ka dareemaa uu isceebaysana, يعني wuxuu isleeyahay adi qof caajis loo waa tahay, adi wax ma qabsatid, adi maaragta ummadda dhan wax ma diyaarisa, adi wax ma diyaarisid, weligaa gadaalka gaar ayaa tahay. يعني canaantaas iyo isceebayntaas iyo shaymkaas uu dareemahay waxay ku keenay inuu wax qabsan waayba, inuu is yiraahdo adiga caajislo ayaa tahay, adiga inuu maaragtay in nafsadiisiiba ay ula muuqato wax aad iyo aad u xun oo caajis badan. tii ayaa naftirkeedii waxay wado u noqonaysaa in qofkii lazinimadiisii iyo caajisnimadiisii uu sii wado. midda afaraad ee sababta u ah in qofka lazy uu noqdo oo wax uu qabsan waayo oo wahsi iyo caajis badan uu dareemo, waxaa waaye ay leeyihiin social fear waxa la yiraahdo. yacni qofkii bulshadii ayuu ka cabsanayaa, gadaala isku celini, wax ma qabsanaysid, ma dhaqdhaqaaqaysid, because waxaa is dareemay in dadka hadhow haddaa hor tagto aad si xun ula muuqanaysid, in waxyaabo badan ay kaa qaldamayaan, inaad waxan haleynaysid. sidaa daraaddeed waa is celinaysaa, marka lazinimo ayay kugu sii dhalinaysaa arrintaasoo waa ka wehsane, waa ka caajisay hawshan inaad qabato. sababtoo ah waxaa is leedahay waxan yaa lagugu arkin, hadhow amaad qaladaa, cabsi aad ka cabsanayso dadka kale ayaa aad dhibkaas dareemaysaa. masalan jaamacadda ama galaaska ayaa waxaa la diray in cashir lasoo diyaariyo, cashirkii soo diyaarintiisii waxay u baahan tahay qofkii inuu dhaqdhaqaaqo, inuu dadaal sameeyo, inuu meelo kala duwan wax ka keeno. laakiin qofkan wuxuu ka cabsanaa cashirkii markuu soo diyaariyo in hadhow galaaskii markuu horgeeyo la yiraahdo wax xun ayaa soo diyaarisay ama wax fiican ma soo diyaarin, ayuu ka baqanayaa. taas waxay ku keenaysaa qofkii inuu gadaal isku celiyo, marka inuu ka wehsado inuu cashirkii diyaariyo, inuu caajis ka dareemo inuu cashirkii diyaariyo. ayadana waa sabab kale oo qofka ku keenayso inuu dhaqdhaqaaq sameyn waayo, waa sabab qofkii ku keenaysa inuu ka wehsado ama uu ka caajiso inuu wax sameeyo. tan shanaad waxay leeyihiin sababta u ah qofkii inuu dhaqaaq sameyn waayo ama uu wehsado oo caajis tiro badan uu dareemo waa anxiety, yacni waa cabsida. qofkan wuxuu is leeyahay waxan haddaad faraha la gasho amay kugu bataan, amay kugu weynaadaan, amaad keeni weysaa. saa darteed cabsidaas uu dareemayo waxan inuusan qaban karin ama inuusan awoodin ayaa waxay ku keenaysaa qofkii inuu wixii ka fariisto oo uu u dhaqaaqi waayo. tan lixaad ee ugu daran waxaa weeyaan waxa la yiraahdo apathy, yacni qofkii maba kala jeclaba waxan inuu qabto iyo inuusan qabanin, hadaf iyo ujeedaba kama lahan. waxay dhahaan qofkani waa aimlessness, yacni qof hadaf le maaha, qof ujeedo le maaha, hawshan inuu qabto iyo inuusan qabanin isku micno ayay u tahay. inta badan dadka noocaas ah waa dadka walwalka iyo murugta iyo depressionka qaba oo noloshoodaba aysan micno ugu fadhinin, waxa ay qabanayaan aysan micno ugu fadhinin. sidaa daraaddeed qofkii ma kala jeclo waxan inuu sameeyo, saa darteed wuxuu is leeyahay maxaad ka sameynaysaa, iska dhaaf, hadaf kama laha, ujeedo kama laha. yacni kalama jecla imtixaanka in loo soo dejiyo inuu dhacay iyo inuu baasay, kalama jecla inuu waqtigiisii ka faa'iideysto iyo inaanu ka faa'iideysanin, naftiisaba waxaa dan kama leh. saa daraaddeed dadka noocaas ahna waxay ku keenaysaa in qofkii laysinimadii ama kasalkii iyo wahsidii ay ku badato. dadka camal marka waxaa lagula taliyaa waxyaabaha ay qabanayaan inay hadaf ka leeyihiin, inay ujeedo ka leeyihiin. in masalan waxaan imtixaankan u diyaarinayo inuu wax fiican barto, inuu buuggan u akhrinayo inuu wax kala soo dhexbaxo, inuu hawshan u qabanayo inuu waqtigiisii ka faa'iideysto. haddii laakiin aad tahay qof aimless ah oo aan hadaf iyo ujeedo aan lahayn, waxay kugu keenaysaa wixii inaadan u dhaqaaqin. sidaa daraaddeed waa ka wehsanaysaa, waanad ka seexanaysaa, caajiskii iyo wehsidiina way kugu badanayaan. tan toddobaad ee ugu dambeysa ee sababta u ah inuu qofkii lazinimo ama caajisnimo iyo wehsi tiro badan uu dareemo waxna uu qabsan waayo, waxaa waaye ayay leeyihiin self definition,
in qofkii naftiisii uu u aqoonsado naturally inuu lazy yahay. yacni qofkan wuxuu aqoonsanaaba inuu abuur ahaan uu lazy yahayba, wuxuu leeyahay waaba la ii abuurayba, waaba isku aqaanayba, wax uma yaqaano ceeb ah ama wax qalad ah ee wuxuu u yaqaanaa wax ka mid ah abuuristiisii. nafsadiisii ayuu ka soo qaadayaa marka inuu yahay qof caajislow ah ama qof wehsi badan. haddii waxaa lagu sheego ama lagu qabsado cudurdaar ayuuba ka dhigtaa, wuxuu ku leeyahay aniga ilaahay markii waaba u abuuranahaba caajiskii iyo wehsidii ayaan u abuuranahay. taas maxay keenaysaa iyadana in qofkii caajiskii iyo wehsidii uu irid u sameeyey oo marka uu dhaqaaqi waayo kuna qanacsan yahay definitionka iyo tacriifta uu isku bixiyey oo ah inuu naturally caajislow yahay, in abuuris ahaan uu caajislow yahay. saa daraadeed 7 waxyaabood waxaa la leeyahay waa categoriska ama asbaabta ugu badan ee leesinimada qofka ku keenta. haddaba markaas su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay 7 sababood adiga leesinimadaada iyo caajiskaada iyo wehsidaada midee ayaa sabab u ah? qaybta hoose ee commentiska nugula wadaag. haddii mawduuca aad ka heshayna like saar si uu dad badan u gaaro. muuqaalka kan xiga ayaan uga hadli doonaa hal taktiik oo aad iyo aad u muhiim ah, aanan isleeyahay 100% waad iskaga daaweyn kartaa caajiska iyo wahsida tirada badan insha allahu tacaala. aad iyo aad ay u mahadsantihiin, aadna waa idin salaamayaa. salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.